iyo barwaaqada aynu ku noolahay nasiiyey maxaad oo dhan isaga isku naatay. Waxaanu ilaahay markaa aan ka sii baraynaa inuu ilaahay abaarta aanu ka yar cabanaynana ilaahay naga soo jabiyo. Gacmaha aanu ku hoosaysnaa dadku waa abaar bay ka baqayaane, ilaahay abaarta naga soo jabiyo. Intaa kabacd laba qodob baan ka hadlayaa, labadaa qodob baan ka hadlayaa, mid waa madaxweynaha, midna waa golihiisa wasiirada. Qodob saddexaad baan ku tusnayaa oo beesha garxajisa aan ka dhashay aan odhanayo. Qodobka madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweynaha tahay 5 sanood baa lagu doortay, sanad xalabaa ku hadhay, inta ku hadhay cimriga inta kaga hadhay ceebaha ku sabootiin. Waxaan kale leeyahay weliba dhidar xabaalo qodaa qudhan buu uga dhaadhaca. Haddaad halkaa ku susta qudhan baad uga dhaadhici doonta. Madaxweyne, intaasan kaaga tegaya, doorashada sideedii ku qabo, dastuurkana ha ku hor ciyaari. Algu ninkii ka lahaa jeel baad ku ciyaara, dastuurka baad ku hor ciyaaraysaa adiguna. Intaasaan ku leeyahay golaha wasiirada. Dee horta ceeb ma lihidin oo shaqadaa laydin kariyaabaa isliidin haddaydaan sida madaxweynuhu yidhaha u shaqayn. Laakiin ilaahay idin eryi maaye cadaaladda, naftiina cadaaladda u sheega oo meel walbaa isla taagnaa xukuumadda aynkaa tiri. Beraad ka tegaysaa shabaad wasiirahayd, maantana shicib baad noqon doonta. Waxaan leeyahay golihii wasiiradow ka taliya danta Soomaalilan, ka talinaya danta dastuurka lagu burburinayo oo kula talinina madaxweynaha waxaan soconaynin. Taana golaha wasiiradaan leh. Qodobka aan kaga kuwa gabaynaya waxa weeyaan beesha garxajis. Inkastoo aanu dimuqraadiyadda qaadanay oo xisbiyadu dimuqraadiyadda ay ku dhisan yihiin, haddana waa ogtihino xisbi kastaba waxaa taageera reerku ka soo jeedo. Garxajis laba xisbi buu leeyahay. Inta uu liisanku ka dhacayana way yeelanayaan. Ninka garxaajiska ee burburinaya labada xisbi ee doonaya in hadhal loo taageerow, wallaahi inaanay ku suroobin. Ama dastuur yaroo gacanta ku soo qaado ama kitaabka ku soo qaado, garxaajis labada xisbi ayuu ku kaldoofaysan yahay. Kuwaasay taageerayaan, iyagay la shaqaynayaan, ragga maalin walba soo fadhiisanaya, midiyaha ayaa odhanaya ururada ha la furo. Urur lagu furayaa ma jirto nin garxajisow. Waxaan mahadnaqayaa beesha habar jecle ee isku duuban ee ka xun nabadgelyo la'aanta uu madaxweynuhu soo ridayo ee mar walba uu golaha ku baabiinayo. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa meel wacan bay taagan yihiin, waa kuwa hadlay, waa kuwa mowqifkooda caddeeyey. Waxaa kaloo aan leeyahay oon mar labaad xukuumadda ku celinaya golaha baarlamaanka, xukuumaday ha u arki inay golaha ay wasiirada yihiin. Ma aha golaha, waa golaha shicibku soo doortay Soomaalilan oo dhan matela. Dan gaara ma yeelayno. Doorashaanu diyaar u nahay, kayugaan ku jiraa. Haddii aad kayuga baabiiso way baabaaysaa, taad ku fadhidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.